بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيان كسو دوادا ميل والبعض نقدها ونسان برنامج قارة. برنامج كان ايا وحو كساب سيهاي برنامج كي عافماتك. وحان ما انت كسو قادن دونا حانو نضا اي عرور تكودشان اي مسكحدا. وحان مرتينو هو حدبا دكتور صديق محمود حسن. دكتور صديق كسو دوو برنامج كيني عافماتك. مجرانس انتليجنس يسوع يكدو وانت هاي تاس وحا كان تاما كارانا يسامركا حانو نمكان سيدا كان بوغطا مغا عارطا داون سندروم وحوية نين لورو تري مجرانسا تشاون داون لندن تشاون لندن داون هو انجريزا وبغول كوني يساقا كوني يستيت بغول يلحي اللي حنو كي تري لندن ايا مجرانسا وحا او اركي ميشن كين ديگان لنسك اللي يقانا مجرانسا بان هاقا ان كون نغانا ركينا انا افكن نرويتشان انا نضع عروت يرر لغو حناني هاكاس ايو كوش غيجري مكا وحا اركي عروت يرر او فرابضان او اسو اك او ادمودون هل ابا قولي ودا غالي مهلا دبان انا مركا مركو عروت يرر او فيرسدن ان دخترو ادو فيرا بران نوها marku ilmi yar arurti yar oo fiirsaday waxa arkay inuu soo geeyeen dhagahooda iyo muuqooda si jeedkeeda soo jeedkeedi waxa dhalay dibadno daba gal farabadan ku sameeyay marka hanunku isaga ayaa ma garan saa tixfaahi bidow weesii waxa saas lagu magac daray isagii wadaw magac lagu yidhi dhaan marka wana magaciisa saddexaad oo ah John Rundown balan jiray marka hadaba sawtu waxay ka timaadaa mahadow hanunkani kromosoomada jirka bini'aadamka ku jira ee kontrola magaranaysa qofkani siduu samay marka weliba ka hadalo xilliga magaranaysa taranka matalan galma ay jirto xubnaha taranka ee hooyada iyo aabaha oo kale matalan nu ka hadlayno ayaan waxaan ognahay kromosoonada ama celliskan loo yaqaan beedka hooyada iyo stemka aabaha ama ugxaanta hooyada magaranaysa labadoodamid walba dhadigiyo labka waxaa ku jira intaaso kromosoon halkii كروموسوم هلكي سلبا سلكا مركا مقال انه وحنا نقول انه مقرنسا نوكلياس كان غديسي بانو كسال لنا نوكلياس غديسي وحكو سي جيرا مقرنسا كروموسومس كان او اه ار وحاد امهما هدي اي مشكله كدعه لنا مقرنسا سيستم كودا نو خلدميا مركا ترى اهان يو مقرنسا يا نمبر اهان ام اي ان ترى اهان او مثلا كروموسومات عادي اه جيركن لي و 46 كروموسومس افرتن يلي كروموسوم ee marka aynu ka hadlayno weeye autosomal chromosomes laakiin marka aynu xubnaha taranka hadlayno aynu ka hadlayno beedka iyo spermka ee labada kalena iyo waa 32 chromosome iyo 32 chromosome baa ku jira spermku waa shahwadii marka waa shahwadii aabaha iyo tii hooyada marka magaranaysa labada ugxaamood ee kala jaadkii marka isla falgalaan midba 32 chromosome buu wataa midna kalena 32 chromosome mid walba 32 chromosome waxa weeye 22 autosomal chromosome migranes autosomal chromosome la yiraahdo oo ka tarjumaya jirkeena lafaha cadimada gacmaha indhaha meel kasta ka tarjumaya iyo hal chromosome oo siyaada oo loo yaqaano migranes 6 chromosome oo sheegaya ma dhadig buu noqon doonaa waxani salabu noqonayaa ma hayo 32 chromosome marka isla falgalaan lixiya farta iyo kromosoomay caadiga ahaa ayay tarahan soo noqonayaan marka kromosoomadaasi informationka xambaarsan waxa weeye wadnahaaga keliyahaaga siduu ogaanayo indhahaagu say ogaanayaan jirkaagu say ogaanayaan sida ay u shaqeynayaan dhararkaagu intuu noqonayo waxaas oo dhan informationkaasi waxa ku jira koodiska halkaa ku jira ayay magaranaysaa la socdaa marka hadaba kromosoomadi waxay u khaldami karaan laba siyaabood ama dhowr siyaabadba laakiin inta ku muhiimsan tahay laba matalan ama tarada tiradooda ayaa khaldanta oo mid ilaa halka 64 kromosoom ka ahaayeen marka isku daro marka han la isu geeyo waaye 32 aabaha iyo 32 hooyada ka yimid walba dhinaca ka yimid isku yimaadaan 64 kromosoom ay noqonayeen ayay kala ahaan khaldamaano ama midba ku siyaada ama shanba ama tira dhanba ku siyaada ma garatay oo way laba laabmaan ama ma garanaysaa tira ahaan waxba kama noqdaan matalan marka kan waxaanu kan ka hadlaynaa Down syndrome hal kromosoom u qura ayaa la socdaa 46 كروموسوم لحية فرق في كروموسوم لشيء إن هل كروموسوم بكو زيادة مركا كاسا كينا يمشكلة ده لكن وحكلون غون كرا
taas waa tii tirada hadii kale waxaan noqon kara structural chromosomal abnormality oo ah sida uu wuxuu u sameysan yahay chromosomadu saas ay u sameysan yihiin inta badan marka sidii wax xisoo kale saas u dhaafay oo kale ayay u sameysan yihiin marka waxay leeyihiin laba madax oo yaryar iyo laba caaro oo dhaadheer saas oo kale u sameysan marka labada caaro ee yaryar inta badan iyaga kuwa information aad u muhiim badan ma sidaan marka macluumaad fara badan kuma jiro marka hadday go'aan oo ay halka yaree madaxa iska jirayeen saas oo kale ay yihiin ay go'do oo ay qaybi ka lunto hal koromosoom oo dhowo buu sameynayaa saas uu isugu dhigayaa halkii uu sidaa marka hore isu dhaafsanaa haddii taasi go'do saas uu isu bedelayaa marka taa faa'iidada ku jirta waxay noqonaysaa qaabka soo socda saddex qaybood baanu qaybinaynaa koromosoomal abnormalitiska khaasatan nambar ahaan marka wax ka khaldamaan ama lix iyo afartankii koromosoom mid ha ku darsanaado toddoba iyo toban soddon afartan ha noqdaan ama mid ha ka dhinaado oo ha noqdaan shan iyo afartan koromosoom marka haddii aynu eegno qaybta hore ilmaha yari intaanu samaysminba shahwada aabaha ku jirta xiniyihiisa magaranaysa ama organiskii dee samaynayay aad magaranaysaa ama organkii hooyada ee samaynayay magaranaysaa beedka intay halkaa ku jiraan mid waliba wuxuu sameeyey sma selka originaalka ahi copy buu sameeyaa marku copy samaysma chromosomadii gudaha ku jirayna way is equal ah iskumid ah ayay u qaybsamaano midna chromosomkaasi bad raacdaa chromosomka kalena intii in laga lamid ah ayaa raacda taasi mushkilad ma laha marka waa sida caadiga haddaba mushkiladu xagee ka dhacdaa haddii halka ka dhacayso waxay noqonaysaa halkii chromosom halkii sel markuu qaybsamayey seliskii chromosomadii qaar baa kan raacaya qaarna kan bay ka dhiman yihiin marka midna waxbaa ka dhiman midna wax siyaada baa la socda marka haddii ka wax siyaadada ay la socdaan ay xagga hooyada intay ka timaado ama oo boqolkiiba sagaashan ay xagga hooyada ka timaado ama ay xagga abaha boqolkiiba tobanba ka timaado ay ka dhacdaa ay ka timaado tobanka percent ay noqoto oo ay taasi dhacdo oo uu magaranaysaa magaranaysaa saddex iyo labaatankii chromosome ee kale chromosome ee kale ee ama abaha ka imanaya ama hooyada ee dhinaca kale ka imanaya ama itjaaha labaad oo caadiha ay meesha isla falgalaan halkaa waxaa ka dhalanaya chromosome siyaado ah oo meesha la soconay marka qolada groupka waxaa loo yaqaanaa non distinction sababta non distinction baynu ku sheegaynaa ka labaad waxaanu ku sheegaynaa ma garanaysa waxa loo yaqaano mosaic syndrome mosaic down syndrome mosaic down syndromeka wax weeye chromosomadu iyagoo caadiya ayay waxaantii hooyada ka yimaadeen meeshii beedka samaynaysa beed isagoo caadi oo dhammaystiran oo saddex iyo labaatan chromosome la socdaan buu ka yimi hooyada sidoo kalena saddex iyo labaatan dhammaystiran oo caadiya ka yimi aabaha oo isla falgaleen hal sal bay noqonayaan soo maaha hal sal markay noqdaan waxay noqonayaan marka ay sal quraasameyan waa inay qaybsamaan haddana sii qaybsamaan haddana sii qaybsamaan marka laakiin halkaa xaggii ku jiraan imika uurka hooyada uurka hooyada markaa ku jiraan marka maradaka marka koowaad hadday qaybsamaan oo ay si khaldan u qaybsamaan sidii aynu markii hore kalena sheegayno kale ay si khaldan u qaybsamaan halkana mushkilad baa ka dhici kartaa marka saddexaad waxa weeye chromosomada laftoodu sidaynu sheegaynay tira ahaan may mushkiladu ma ahe waa magarana structure ahaan weeye oo inaginaa dhisma ahaan oo inaginai sidaasay isu dhaafsan yihiin chromosomka saasay isu dhaafsan yihiin qaar baa jira caarada yar hore iska jaraya halka iska gooyaan caarada yar hore noqoto haddii kuwa caarada yar hore iska goynaya oo chromosomada lumbarka koob iyo labaatanaad iyo laba iyo labaatanaad iyo afar iyo toban iyo shan iyo toban lumbar labada afartaa lumbar ugu badan ay yihiin haddii intaa yare go-do ya in qayb ka midi intay ka go-do ay mid kale ku dhegto oo meel kale aado chromosome kale ku dhegto waa normal soma laakiin intii soo hadhay maxay sameyri way isku arsiskareysmaysa mid qura dhuuban bay noqonaysaa taasa waxaa loo yaqaanaa translocation waatahaydaba iyagoaynu isku duuduubno saddexdaba markaynu isku duuduubno waxa weeye boqolkiiba shan iyo toddobaatan qaybtan hore aan labaad baan sheegaya saddexaad baan sheegaya boqolkiiba shan iyo labaatan waxaa magaranaysaa ay sababtu ka timi hal baarant ayaa mushkiladan lahaa waalid mid waalidiinta ka mid a ayaa watay mushkiladan haddii kalena boqolkiiba shan iyo toddobaatan waxa weeye marka ay magaranaysaa mushkiladana waxay dhacdaa marka ay isla falgalaan ee ay sansamaysmayaan ay qaybsamayaan laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye mahadow in magaranaysaa marka uu dhaco waxaanaynu naqaano chromosomkii uu samaysmo ee ay magaranaysaa khaasatan marxalada translocationka aynu naqaanaa haddii ay chromosome number koob iyo labaatan iyo koob iyo labaatan ay mushkiladu ka dhexdhacdo waxa weeye laba mid bay xaaladu noqonaysa inuu ilmuhu boqolkiiba boqol down syndrome noqdo xanuunkan qabo iyo inuu dhinto oo uu isaga hooyada ka qubto isaga oo haddii kale oo ay xaaladda koob chromosomeka ama koob iyo labaatanaad uu mushkiladu dhex marto laba iyo labaatan
iyo magaranaysa 14 iyo 15 marxalad afar qaybood mid goob bayna qonaysaa way afartaas mid waxa qonaysaa inuu ilmihii qubto sidii ku horaba iyo inuu noqdo translocated ee qoladan aanu ku sheegayna carrier balance translocated waa qof caaliya waa dhawsad nabuwata uu carrier waa iyo qaada laakiin ma qaba hanuunki ma qaba laakiin ma qonayaan calaamadii mushaakil fiidi baad tii malaha laakiin uu sidaayo wax laga ilmihiisa dambe ina isagana magaranaysa inay mushkiladana ka dhacdo si aanu soo sheegnaa kale waa gartay hadii kala xanuun kibaab qaba oo dhan si daran buqaba hadii kale waa normal afar ta qaybood fuumid ka noqonaya way anaga u soo noqon doona bal calaamadaha lagu garan karo ilmaha qaba xanuun kale imi kaad ka dhawaajisay ma hadlo calaamado fara badan baa lagu garan karaa way fara badan yihiin waxyaabaha lagu garan karaa aad bay u badan yihiin hadii aad ayay u badan yihiin aad bay u badan yihiin okay maxaa bal tusaale naga siin kartaa xanuunada hore matala haddaan gacanta kala soo qaadano ma hadlo halka marka gacantayda waxa ka muuqda magaraansa tira ahaan waxaad 18 muddaad carabiya way waa 18 kaas carabiga waa sax milkta ku yaala bixisana 18 baa ku yaala waa soo carab ahaan waa sugaa sagaal iyo sagaashan bay noqdaa way laakiin dadku sagaal iyo sagaashan kaa qaar buu xaysi buu akhriyay turjuntan qaar ma laha dadka sagaal iyo sagaashan kan waa calaamado kale oo istiraaf dhaafa bay leeyihiin adu falsafada badan baa laga yidhaahdaa ma garatay laakiin inagu midkili hadda waxba ka odhanayno barnaamijkan makhsuus ah hadda tiradan waxa meesha ku qoran waxay tahay laakiin waxay nagu jeednaa in calaamada aad moodo sidaasi inay halka ka muuqato laakiin ilmaha yari ma laha taa calaamada sidaa ma laha ilmaha qabo marka ilmaha down syndrome ka qabo ma qabo calaamada calaamada ha dhawn dadku odhan marka way wuxuu leeyahay hal xariiq oo qura oo senior Chris la yiraahdo senior Chris waa calaamadaha calaamadaha lagu garanayo kamid tahay waa mid jira calaamadooyin waxaad kale oo kamid ah fariiradiisa laftiisa haddii la eego waxaad moodaa ma hadlo inay sidaa u qallacsan tahay fariiradiisa okay tabbiidna ma waa marka waa bidix ama milig labadaba uu noqon karaa ama milig tuu noqon karaa waxaad arkaysaa adinkiisa halka isuulka iyo iska gala iskaga dhowiyan fariiradu fardu oo waa iyo isuulku in aad u kala balaadhan yihiin ma garatay aad ayuu kala balaadhan yahay word gap weeye marka ma garatay waay hadii aanu ilmaha yar magaranaysan tahay isagoo saa u jiifa inu soo qabana aadamadiisa ma hadal aad qoortiisa xagga qoortiisa usoo wado aadamadiisa ilaa iyo dhabanadiisa ayay aadamadiisa soo gaadhayaan isagoo xoogaa laeg afar sano ilmaha caadiga ma soo gaaraan marka ma soo gaari karaan isagoo kan xanuunka qaba uu soo gaaro acrobat sign baa laidhahaa marka acrobat sign ayay calaamadan loo yaqaanaa ma hadal haddeed indhahooda fiirsato ilmaha caruurta yarer gudahooda waxaa ku jira bu'da madow dhibcadhibca marka ma garanaysaa dhibco ayaa ku jira loo yaqaana pressure spot pressure theory spot baa laydhahdaa dhibcdaa intaa madow ayaad ku arkaysaa dhegahooda waxaad ku arkaysaa ma hadaw inay halka ay inagana iga yaalaan inay hoos uga yara hooseeyaan ma garatay waxaad kaloo ku arkaysaa nasal bridgekan halkan ma garanaysaa kamasta sanka inay ka hooseysay ka gudan tahay sanka halkaas inay ka gudan tahay riixan tahay waxaad kaloo ku arkaysaa ma garanaysaa madaxu inuu ka kooban yahay magaranaysaa dherer ahaan qaybta hore iyo qaybta dambe sidan u dabadna marka waxaasu calaamadaha laisu geeyay ma hadal waxa kuu muuqanaya ilmaha haddaad mar aragto mar labaad garan waaya maysid markaad aragto mmaa carurta xanuunkan qaba calaamadahaan aan sheegnay oo khaasatan madaxooda waxa kaloo leeyahay hataa ma hadal inuu carab afkooda uu yaryahay carafkoodu dalool ahaan uu yaryahay carabkuna waad moodaa markaa inuu weynaaday mar hadda afka yaryahay daloolkii carabka usoo weynaaday dalqada ayaa yar oo daamanka ayaa yar markaa carabka dabada ay kasoo riixaan marka carabka ayaa soo baxa marka carabka dabada kusoo baxsan ma garatay waan gartay marka haddii miyay jiraan calaamado kale oo markaa ma hadal waxa kale oo jira ma garanaysaa inta badan xunrurta congenital hernia ayay ku dhashaan oo xunrurtooda waxaad moodaa inay soo baxsan tahay dabada usoo baxsan tahay waxa kaloo ku dhashaan waan khaasatan aan arkayay imanka tifiyada aan meelahan ku arkayay midan sababsetada yaa lasoo gelgelinaya caar ilmo yaro yacni sidii mucjisa ay ka dhigayaan ilmo yaroo aanay dabadu u samaysmayna halka saxaradu ka imanaysay garanaysa laakiin waxa weeye midh kale way baadan tahay meel walbana way ka dhacdaa imika maaha xanuuno gaar u ah oo soomaaliya cawaaqibkii magaranaysa dagaalada iyo dagaalkaa sokeeya ay keeneen maaha laakiin horena uu dhici jirtay haddana way dhacdaa meel walbana way ka dhacdaa halkan norwayna way ka dhacdaa marka ilmaha yar dabadu inaanay u samaysantin waa lagu yaabaa mashaakil fara badan oo xagga gelyahayna way ka yimaadaan waa lagu arkaa laakiin ta ugu muhiimsane waxa weeye waa xagga wadnaha wadnaha ayaa isu daloola gudihiisa wadnaha gudihiisa ayaa isu daloola marka taasi waxay keentaa inta badan in midhkani qaliin ama loo sameeyo iyadoo ay ku xidhan tahay hadba marxalada ilmaha yari daloolka wadnaha isaga daloolaa ama VSD baa la dhahdaa VSD ma garanaysaa VSD gaas inta ay laagtahay iyo dhibaabka ilmaha uu ku hayo ayay ma garanaysaa
مركز متاس أولاً صدوت وعلامات أدو بدل ما هذا قال فرب بدل بلق يلا كيا وان قرتي هذا وقت لبابك أما أفضى ولي حنون كنا بالدكتور وحنا وقت هذا ما هذا لبابك أما كومبليكيشن كا إنه إن لا نحنون كنا وكت جيا هذا مسكع رأوس وقال أنا مثلاً واحد من اللي هذا يخطو الماء يرتب مسكح زي ما هم نورمال مركو ويراده وكرا فقال أنتو كر يري هاي والماء يرجع عن الماية لكنه كيروين هذا وكرا مرحلة دي الماء يريها كلا ومقرنا إنسان إسكبت بعدين يجي مثلاً إنه جاب بوردة وضد كعر رق كلا نشيل أنا وضد إسكبت قلي مركو تدب تشري يس تشري هاي وكل يا غنات مقرنا إنسان لكن كان يسوى كحرن هاي مربى مرحلة دي سنتا هاي مرسنتا وما يلبى ما مودريت ما مسافر ما ميت حالا كي يسمو مي يرق خفيف سنبى ما ميت ولا نبى ما ميت ألو بأنبى مثلاً كعرق الماء ألو بأني وحوم كلا وقبل وحلاقي يا بين السعودية مقالان وحكي مسكح على السعودية بين طبعا كل شيء ما له أما مركع أيكو صباحا أنت عيدين ملور شو ده أي سعطاء وحكي لو لو أكيد كان حاجة مجرنس كليها ما هذا وينه مجرنس كليه ده أي أبنور مليين مشاكل بدنا أي كلام كل ما مجرنس حاجة مجرنس وضناها وينجي سواه صنايد وحكي لو لو أركا مجرنس إنه سيدنا يشيل إنه كلنا نتغض وطرش من وصحراء دي هالك كيف نسير ما هي لسه مركو حارب هو هي من ما محبة كيم هو هي مجرنس إن لو أجاده أنا ودون ونحه وحا كلو لو اركا ما غرانيسا خاصه markay ma hadlo noqoto in garanaysa aan wax la yiraahdo maskaxdiisu sida ay normal ka u tahay ilmihi wuxuu u baahan yahay xanaana farabadan ilaalin farabadan dhaqaale xanuunadiisa farabadan loo joogta ah magaranaysa fiction farabadan ku soo noqonaya waxyaabahan oo dhan markii isu geeyay halis ay isku hayaan aanay ku haynin kuwa kale carruurta kale la midka ah ee ku dhalanin xanuunkan waa gartay een doktor sadiq marka la eego een wadankeen la soo barbar dhigana wadamada galbeedka ee imika Soomaaliduna ay soo qaxdo galbeedkuna ku nool yihiin waxa aalaaba la sheegaa in dadka galbeedka ku nool ay xanuunkan ku badan yahay maxaa sababay bal adoo tusaanooyinka la siinaya in wadankeen uu ku yaraado ku yaryahay xanuunkan markii hore laakiin galbeedku uu ku badan yahay Soomaalida galbeedku u soo qaxdayse ما مركان دي كوكو اسميو كوسو باتي مركان لا بربر ديغو ان سومااليدا جوجتا ودنكين وا سؤال ما يسمع هذا ان وحا ان كنت ادو جعل هي هذا ايت تاريخ اهم دكيني اما دلكي سوماليا وحا ويهيه ان وحا ويهيه غورن وي غورسدان رغو يعني غور هذه غورسان حبلهنا سيده او يي او كلتا ادايديين أنت بدل لوجو في سدى. هلا يا مشان قبلات غير كليه أنت طلبات يقصد حالنا قبل عوض توين قبل عوض. هلا كاشي هذا قبل عوض طبعا. واي. مرك عدد كأنه يعني جره لوي جورس أنا حنوكن إنه وقف بدنيا هاي وكذا شاء بقولك بس عشان هو يذا دق ده مرك أي مرور بمر كتير طبعا يس أي سو كرر. مثلا هو يذا عشان يصدم كير كاي واحد هلو صوت هاي بقول دمر هذا إنه كان مشان يعفرت عن دمر أنا ما ترى هم بترى ما قرنا يس بقول كاوس يس. oo daadadu shan iyo saddex maraysa ama ka weyn tahay waxa halkaysa ma hadaw in wax laga helayaa in hal gabadhi ay dhan xanka dhansan ramka dalaysa arbitisa way aan sawtu marka waxa weeye waxa toos la xiriirsan tahay daada hooyada marka markaas ay hooyada daada goor hore guursato wa markaas oo inagu magaranaysa inta sabab soo xusnay ayay waxaanu sheegaynaa inay kala tahay inay xusnay yani aan yurub ama wadamadan galbeedka tumur ku abisi xilli wax baranayaan iyo xilli shaqaysanaya waliba adduunka ay ku xilli ku fafsan yihiin ayay aad u mashquul yihiin waxaan la shaqaynayaa kooxo magaalada jaamacado magaalada waxna caasir ku mashquul yihiin iyo inaad tumasho iyo xilli lacag soo xaray iyo baadhis baad waxna caasir ku mashquul yihiin laakiin xilliga ugu tala galan inay guursadaan boo markay ay noloshooda iyagu ay aaminsan yihiin inay kasoo dhamaatay ee rabaan inay magaalada saadaba ugu miirsadaan deegaan ogursan saar arriye ka wadadka wadanka ugu nimid dadka reer galbeedka galbeedka waas euro ma noqotaa markana american waxa soo dhaqay waas een dadka ay ku gursadaan tirahaan oo ay badan tahay war dhorisa dumay ka badan tahay ayaa lisaan shan iyo saddex afri saddex een laakiin dalkeenii goor hore inta aan ku sheegay shan dumar hadii shan hablaa walaalayeen wax laga yeeyo tayar ama saddexaad laga bilaabo sheekada baa lagu gursadaa waas een marka goor hore ay rageen magaranaysa dalkeenii dadka la gursadaa hablaha ee taasna waxa ka gudbaan oo ka soo magaranaysa mushkiladda ka soo baxsadaan ee inaan caruurtoodu marxaladda ku dhayn marka beedka hadaba hooyada ku jira waxaanta meesha aan ku sheegay magaranaysa inay waxaanta hooyada sameeyso
البيت كاس وكد وياك المها كان مجرنسا أباها إيه كتير مجرنسا حبنت حبنتي دي حق الرجاء وكد ويا ما كان سجى ما دام كد ويا مرحلة كد ومن صمره يدو المهن إن ما كانت طاي وحنت دو حي بلامن كذا سلفيشن كذا بلامن كذا طاي بلامن مرك المها يرتاي أورك كتير طاي ده واي ما جرت طاي مرت المها طاي أورك ويا كتير طاي المها يري أي بلامن طاي وحنو لنا هاي ما دام هو يقرر الجرسته، يميه رأوك فوق بيا مدرسة إنه هلس نمدي، إلى هاي مدرسة حنون كان يقولها، فكا رأي البيت كا وهو يحكي بالدور كل جوردن بيت، أي الجرسته حق هؤلاء كمدرسة أفريقيا ما الصومالي بعد تلكيني قرر يجو يجي الجرسته، فكا مر هذا هو قرر الجرسته هو حنون كان علاقه في اللي إيش كا هو يلا أيو ستوصة ولا حريرة. مركا ما حدا ويجزي قد بين ساسي بكل دوين هاي واقرتي هذا بقى مية جيران قاب أما حب لو بارو أنت أنا المهنة دلنا المهنة قب حنون كان حب لو بارو مية جيران المهنة وهاي وحي مدرمة سا ترى مرحلة ضفر بدنا نرد أو سيام هذا لو بارو المهنة ما نيجي صار سمي مدرمة سا وحي ضفر بدنا أو كلا تشا هذا هي قابوك يوم طريقة هي وحي أبو صمري إنه عيال مدرمة سا حنون كان أنا ما كروحت إلى واحد إلى هاد برينيتال دايجنوزيس أو أنت أنا المهير مدرسة دلالين أنت إن لقعدو مرحلة أمرية واحدة أنت أورك كتيره أي لقى على مدرسة ألتراساون صار ويك عشان يقف لباطنات إلا عشان يلباطنات تبي نقرتي سهل كا مدرسة واحد لو يقان نوكل بارت أي لقوا أركا هل كا واحد لقوا أركا واحد فرن واحد برمبا لقوا أركا مركا ألتراساون كادي مركا لقوا قبته وكبرني هي اللح مليمتر تازو حوي هي شيء جيسا إنه المهاسي مور لكلي إنه مقرنا ساحن وكان يسي قبوا كرم صن نديسي لما يجي لكلي ما كان قاعدين لقشك يوم ما كان سالك هذا يا مقرنا سا مقرنا سا كاري طيب ديك القاضية تبدأ مثلا لوجاني يا مقرنا سا ما كان أما حق هو يد لك تجينا لوجاني أبيهنا ولا لوجاني وحق لو أوت شيء سكان إما مقرنا سا لو متنا الأطر في واحد قالوا ألف فيت بروتين والمهير مقرنا سا حق ديك هو يد كوي رانا يا أيام كده marka la baaro dadka halka inay dukaas yar yahay inay imihiira risk u yahay inuu down syndrome qabo waxa kale la arkaa wax la yiraahdo unconjugated striatum wax farabadan baa la arkaa magaranaysa waxa kale la arkaa hormone korean gonad european hormones la yiraahdo ayaa isaguna magaranaysa maqtubin elevated isku soo duubo hadii ilmaha yar halka magaranaysa nuclear podcast uu ka bato 6 mm waxa uu markaas magaranaysa laga qaadayaa inta epileptiyo and مالكم ليه هذا؟ بلايك الكورتا وأحد جن وحدهم مجانا سامدير في المهير سكوبرا. المدير كانوا حي كويس هذا هاي مجانا سامكان جوبدي سا أو هو يديا. كنا تصل حي ساعي سا اللي هو هذا كروموسوم اللي يصير إذا طلع سو خاله. إنتو سلو بارد تبني اللي هو هذا. إنه محكوس يدي هنا محكرمي. تصل مجانا سا قاب كوفو في الكوي. وقعت إن دكتور صديق حد ميجران ودمدر هذا أكون نون لهاي وسامارو هذا بدن هاي. إن أنا هو مركز وراء سوق على تي قلبات كوبدنية هذا بس هو ماله ده مركز ديكتو يعني وضن كان وضن سود دقي يقدر حنون كم سديس كويه سماله ده مجرى علم بارس الوسى مي إن دراسة ده فر بدن ويش يعني أنا مجرنا سا وضن ولي بين فار من كيس ولا إياه والنا ده هذي تهاي هي هذي تهاي مجرنا سا هي مجتمع لقهم تقرنا سا تين نقطه هي مجرنا سا دي في أدي دي عكسوي كاتعبنا سا أخلاقيات كي لغن كي دري عدي حتى لفت يدي ويكاد طبعاً إنسان قفر هو بيأذى كونه ليهاي. مركب أركي سايا ويشيلان وطبعاً يعني شو إنه ده حبلو يبو كورنا يا وحنو مقرن إنسان جورسنا يا كورتن بع. ودغن كيسو ماله ده نعك هذا خلاصين يا وحن فنان. لكن واحد كلا إن بدنا يجا عرف كده حبلها وهراء وجوسه بحواي وأني يبو جور مقرن إنسان جور هلا جورسنين. أنا كويس هل كانوا يشوفان حقاً يبديه. من بدنا حمصنا سبب شرته أو مقرنا سادة رقدت كقاطين مقرنا سجور كام مشاكل كسم راي رجع هنا وطعم ما يرك له هنا وطئه وعبنا سبب شرته وكبر عويدي إني جرزته قار هراء بكرة تاسنا واحد جاني جا إني مقرنا سا دبطني بكرة عذر كم حل هذا وح هو من دقة مركز تهوي الدقة وشني لبطن سدة لبطن أفرق صدم شني صدم وكروسي صعبة ومركز المها أي قاردون طا أما عروش أبو كده وهالسي هاي دام سنة أوكا وقرأ كاسنا دو حوي مجتمعينا أفوكي على نيا هادو تروحوا بعنا يا إلى إلاليو لكان ترولو للدولية مرور من استال مشاهير مركب مجتمعية ده بحد إن طالع مقادة كران دلكيني
مثلا ملها هيلث سيرفيسز انا ما قرنا ساعتين طالعت او المي يرى نوع عسد احنا ما صبرين وان قرنا يا ما كان قرنا عصب برعه وان قرنا يبد بدن عيال بدن جو هرجيس سدو كلا ما قرنا ساعه عيالنا خاصه مركب وين انا حوالي لاجين هدو حانود حلود داي ما قرنا ساعه يرى ما قرنا ساعه هاي تسفير كاي انا هين بعد كورك عيال موسكي ادج علين عروتنا waa waxa kaseeyo meelaha ka chaasayo dance ciyaaraha marka uu jirta marka la eego magaranaysa capacity ahaan dalkeenii ma qaali karo inuu intaas soo service siiyo arunti ki xamsiniye isbaal loo helo ki wadno xanuun iyo wadno xanuun ki loo helo dhakhaatiir loo helo bulshada caafimaad wax complete magaranaysa community ma jiro sida halkan ma kan oo kale midan ay ugu jiraan ilmaha yar haddii halkan ku dhasho iyo haddii xanuun ku dhashay wax kale ku dhashaba si uu raadigu xeeliya facility uu samaynayo nolosha uu qaato si dadka kale ay u qaadanayaan waan gartay ee waxa jira bulshadeenu inay aad u takooraan ilmaha noocaas oo kale ay ku dhashay xanuunkan down syndrome afka qalaad lagu yiraahdo inay midab takoor ama dee cunsuriyad ay ku sameeyaan bulshada weynta maxaad kula talin lahayd Soomaaliyeed ee walla ku daawanaysa ma hada waa su'aal arintii aad wanaagsan waxa magaranaa sala gudboon dadkeena waxa weeye cunsuriyinta waxaanu naqaanay inagu dhaqan ahaan ama kelmadahaanba waxaanu naqaanay dadka ajaanibka ah qura inay iyagu adeegsadaan laakiin inay nugu adeegsanaadana Soomaali mahay oo nugu dhexdeena soo adeegsano oo cunsuriyadeena oo dhibaato oo midab kala takoor midab takoor isku sameyno oo gobol takoor isku sameyno ya oo luqad takoor isku sameeyno oo magaran samidab takoor qaliye mahmidab ka qoraha inaanu xitaa madax ka takoor isku sameeyno naan kan madax xisaab magaran ama magaran midabkiisa ama dhaqankiisa ama takoor fara badan oo kala tajaadan dadkeen isku hayaa laakiin taa ma ciqaasana xagga xanuunada markay noqoto carruurta in badan way dulman yihiin waalidiintoodna Soomaalida dadkeen badan waa fuqara wax badan oo saas ma haystaan marka waxa laga yaabo hooyo inay haysato ilmo عشان علماء من لح عروره اللي هيسته لح عروته هيسته هنا قارب سكول جيسو قارب مقرنسا وأنا عريس بقو هينين مقرنسا علماء راح نصنا يا أمر ولا بروح ترجع يا أمر ولا بقول نحن بقى يا أمر ولا بقول مقرنسا سكر هذا يا أمر ولا كار قبنا يسوي أمر ولا أولي بقى أوده تلاقي يا منو يا شنتي هرلي تو سكول كودي يا ميشو كودي ولقي يا أبي هي بحطها أنا مقرنسا سو دوين أنا كسر مين أنا ترين مع عسمان قديم إنه يقول ما هنينا ودشوا dibna aan dabadi balahay booqay meera kale inay dhinno qot amaliyad dibna loo baa magaranaysa taasina waxa keenaysa culays fara badan oo ku dhaca hooyoyinkii iyo depression fara badan oo family ah haysta marka waxaan kula talin lahaa dadkuna inay waalidintu isla socdaan oo magaranaysa dadka carruurta haysataana inay u safraan hor ilaahay ilaahay baa bixiya kalimaha caafimaad qaba iyo ka xanuunsan iyo labadaba ka xanuunka ku dhashay iyo mid kale waxaan wax ka wanaagsan ku dhashay intaba marka waxaan ku u rajaynayaa dadkeena Soomaalida gudahaanba aanina noqdaan walaal dad magaranaysan u fahansan dad ilaahay wuxuu adeegay sheegayso iyo dhaqan ahaan waxa caafimaad ahaan magaranaysa loo sheegay ina dhaqaatiirka si toos ah loo xiriiraan ina mar walba magaranaysa wacyi gelinayaan ayaa kula talinaya waa gartay su'aashu ugu dambeysa waxa la sheegaa carruurta qaba xanuunkan inay marmarka qaar wax meelo badan ku wanaagsan ama afka lagu yiraahdo genius afka qalaad lagu yiraahdo oo xisaabta qaar ay keenayaan oo meelaha qaar ay marka laamiga la taagan yahay istaagayaan oo garanayaan meesha inay khald tahay inay saxtaa iyagu ku qabanayaanba ma wax mabaadii cilmiyan u gooniya jiro iyagu marka ay leeyihiin oo la baaray ma jiraan researchada intaa way ku socdaan haayo tirahaan iyo tayahaanba waa la yaqaanaa intooda badan laakiin jeenisnimo iyo magaranaysa xanuunkani way kala duwan yihiin jeenisnimadu waa magaranaysa inuu qofku dee magaranaysa da'diisa iyo lagu calculate gareeyo magaranaysa medical problemska uu xallin karo ilmihii yaraa iyo magaranaysa marka loo eego midkiisa gala midka ahaa aanu xallin karin da'diisa oo magaranaysa iyo magaranaysa waxyaabahaas ay kiiga lagu soo saaraa laakiin xanuunada maadaama carruurta inta badan iyagu keenayaan maskaxda ay kaga dhacaan ay kiigoodu waa low way hooseeyaan marka maadaama maskaxdoodu ay hooseeyaan waxbarashadu kuma wanaagsana oo waxbarasho ma baran karaan way ku adag tahay inay iskala gareeyaan iyagu laftoodu ay magaranaysa saxarada iska biyaan oo suuriga ka soo suugu fiican uga soo baxo oo xataa uu magaranaysa marxaladda qaarkood gaana ilmaha yar inaanu kala garan karin inaanu kala garanaynin waxaan waa dab iyo waa biyo illa marxaladda inuu gaaro marka jeenisnimo way ka fog tahay runtii marka loo eego sidan laakiin marka loo eego xanuunada magaranaysa kale jirka ku dhaca ama calaha ku dhacaan ama dimada ku dhacaan ama loo eego laakiin xanuunkan maadaama maskaxda ku dhacona
مسكحت قدامك وقارزيني أنا وحوية لو أكيو أوكي سؤالي سؤالي مدام بي سمحات كلتا لنهي برشوين الصوماليات أما والدك المها صوكلا حيستا أما حديد يوسيد اللوغو هرتوي كرا حدي لوغو هرتوي كرا لكن برانو كوكا لغادي بالمحات كلتا لنهي والدين الصوماليات شعبوينها الصوماليات مارتا حياة عروتنا وكلا أما لنمو عروتنا وكلا قبل مركا داون سنترومكا ما هذا هو في عنتها هاي مجرنسا وفي عنتها هاي إن المجرنسا اللي هو هذا عروته اللي يري أنت مجرنسا حنوسنا سألت ليه أنت راهان أو بلشهنا إن أودير جرونو عفمات مجرنسا وسرد عفمات جوال كستابة أو الدولة كستابة اللي هذا هي أحر صارن إن مجرنسا عروته يري إذا ده شان سنة كيرتا يعني هلان مركي حامس صدام السطال ونكتنا اللي قدر يلاه لأن كود ده مقرنا سين تكوين تاعي أما المكس طابة مقرنا سين دريال عفما ده جود هلا يعني ينو هلا مقرنا صهوي ده وكلفت ديني دريال عفما ده شو يعني أما حنا نحن قطعنا السطال هدي جوا بهاتو عبيشنا نقطو لكن هذا أكتو حنا نضع نمو جود هم بوسارده وحلو قيسين ده حنا لا قيود وقيبين وداوين وعسطال الله يروح لنا دوي طالع فلفت دي دقيقة سكر لي qaybina wax weeyo waa qortag waxna intaana dhicin boo talaalada kamida tan xaaladada ay la talaalay waxa weeyo intaana kuba dhicin ba xanuunadi ayaa la baraya shirkoodii badal ugu mideeyaa dibadda marka xanuunka laftii siimaad jirki soo rari wiya qana iska difaaciya marka uu ka fududaanayo marka isku soo duubo in magrasa ay dadkeenu helaan service badan baa lagu fadhiya xukuumadahan iyo dalalka waxa magrasa maamulada ka jira halka ay dadkeenu iyo dawladaheenu ku mashquulsan yihiin sidii من ولا بقى وشان سنة دوسة صعبة مدحينا ونقول لا ما خد سنة دوسة صعبة مدحينا إن ما دوسة يعني لا وكانوا حكولة تاني لا أنت كل خصلة إيوه والسياسة دفرها لقى هذا فذن لصار يبين عار سياسة دوا في عنده لكن إن لقى إيوه أقول ما حق هو جان كي أنا قا مقرنا سالم سنة دوسة بنانية لكن أنا هي عفواتك برنامج النص مية مقرنا سوا برشة عفو وحيارة أساس جاهدني إن تدك حق ليه إن أقعدان مسؤوليته أولي بدأت حقوق عن سنة يقف على المات طبعاً ويقول دوين إن قوة عن سنة يخوص له إيه بس بتالي ده سيرفيس كوري قادلو مكرنا يسا دانية أي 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 مهيب يدنا دكتور صديق محمود حسن أد ياد بعد ما حسن تاو اختي قاعد غادي يا مدن أد ياد نوكم سلامية أد ياد خير تاو ودنا قد أجي سنة يساي برنامج كيني قار كاها إكو صاب سنة عافماتك قار هان عرور تقبا عرور تقودشة مسكح دا مسكحانوكا intan dib u kulmi doono waaniga oo mahad abdullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh